muqaalkan maanta waxaan si fiican kuugu wadaagi doonaa lix hab oo hadii aad raacdo ku suurtagelin doona in aad noqoto qof isku filan dhaqaale ahaan mar dambe aad u baahanin in aad lacag qof ka deynsato in aad tiraahdo mushaar aakhira lagu jira waa wadadii aniga aan qaaday si aan u sameeyo 10,000 oo dollar ee ugu horeeyay yaacni qof walba 10,000 oo dollar ee ugu horeeyay ama 1,000 dollar ee ugu horeeyay noloshiisa uu sameeyo sidii uu ku sameeyay dabcan ma ilaawi karo sanadkan 2023ka almost waxaan ku jirnaa bishii shanaad waxaan soo qaadanay 4 bilood iyo badh haddaba markuu waa inaan ka fikirtaa sanadka markuu dhamaado maxaa lacag akoonkayga ku jira mise markuu sanadka dhamaado waxay la mid tahay un riyooyinkii hore ee ahaa sanadkan waxaan sameyn doonaa isbeddel sanadkan waxaan sameyn doonaa horumar sanadkan waxaan sameyn doonaa mashruuc xibil mar walba haddii aadan qorshaha maanta aan kuu sheegay raacin kama bixi doontid dhibaato iyo walaahow iyo sida aad hadba sanadka cusub iyo bisha cusub aad uga fikiri lahayd inaad isbeddel sameysid isbeddelkaasina weligaa ma sameyn doontid haddii aadan qaadin waddadan maanta aan kuu sheegi doono waddadaasoo ah lix qodob oo kuu sahlaya inaad ka maaranto inaad lacag qof uga baahato inaad lacag deynsato iyo sidoo kale in aad ka walwalsho hadda wixii ka dambeeya lacag shayga lacag la dhahay mar dambe kama walwali doontid I guarantee you that marka waxaan ka rabaa muuqaalka marka hore like inoo saar sii share gal wala wadaag saaxiibada si ay uga faa'iideystaan anigana aan muuqaaladan oo kale kugu soo badiyo haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowo follow taabo youtube-kana subscribe taabo gambalalkana furo waxaan mar walba kula soo wadaagaa muuqaalo noloshaad wax ka bedeli kara gaar ahaan ganacsiyada online-ka iyo soolmarinta ama qofka self improvement sida uu samayn lahaa mar dhow waxaan u dabaaldegaynaa hadduu ilaahay yiraahdo inaan gaarno 10,000 oo subscribers youtube-ka almost facebook waxaaba gaarnay maahano 210,000 waa maasantii saaxiibyaal sidoo kale social media kale waa isticmaalaan laakiin youtube-ka waxaan gaarnay 10,000 oo subscribers marka waxaan bixinaynaa hadiyad marka haddii muuqaalkan like aad saartid oo maaragtay qaybta community aad ku soo qortid hambalyo 10,000 oo kale ama 50,000 hambalyo dabcan lacag ayaan bixin doonaa cash oo abaalmarin ah oo maaragtay mahadcelin oo idin kugula dabaaldegayno marka saaxiibyaal kasoo qayb gala sidoo kale muuqaalkan share garay ilaa inta qof aa la sii wadaag karta la sii wadaag muuqaalkan wada dhamayso haddii muuqaalka oo dhamaystir aad daawatid hadiyadaas nasiib ay yeelanaysaa sidoo kalena gambalalka ku furnaado si hadiyadaas haddii aad ku guulaysa aga horeysid dadku waa 2 qolo qolada koowaad waxaa loo yaqaanaa qolo ay u shaqayso lacagta qolada labaadna waxaa loo yaqaanaa qolo lacagta darteed u shaqeeyo yacni qofna maalin walba wuxuu rabaa inta cimrigiisa ka dhamin inuu shaqeeyo qofna wuxuu rabaa inuu shaqeeyo ilaa inta uu ka helayo lacag intaas le kadibna wuxuu rabaa inuu lacagtiisa ay u shaqeyso mara badan internetka waxaan ku aragnaa dad loo yaqaano gurus dadkaasi waxay sheegaan adigu hurda lacag samee ama lacag si fudud ku samee horta sideedaba ma jirto lacag meel iska taaltaalo oo lasoo aruursanayo ama ka shaqeeya online-ka ama shaqo kale ka qabo ama milkiile noqo ugu haddii aad tahay qof caadi oo shirkad u shaqeeyo maamulahaada waa kaa shaqo badan yahay waana kaa mashquul badan yahay haddii aad u malayso in maamulahaada gaariga uu ku raaxaysanayo dhibaato badan ayuu isaga laftiis ku jiraa oo mas-uuliyado tiro badan ayaa dushka saaran wuxuu mar walba maarayaa howlo kala duwan oo ka adag hawsha adiga qabatid maamulaha waxaa ka sii dhib badan sidoo kale milkiilaha maanta marka muuqaalkan ujeedkan ugu talagalay waxa waaye inaan kula wadaago sidii aad uga bici lahayd kacaakufka sidii aad isugu filnaan lahayd iyo sidii aad ugu marmi lahayd markii ay bisha dhammaato inaad ka walwasho in lacagtii ay kaa dhammaatay dabcan qof walboo naga mida waa shaqeeyaa ama lacagta ha usoo gasho isbuucle ama bille ama ha usoo gasho maalinle qof walboo naga mida waa shaqeeyaa marka waxaan rabaa maanta inaan ku fahamsiiyo sida aniga aan bajetkayga u maamulo bajetka maanta aan maamuli doono waxa uu noqon doonaa mushaar $700 ah adiga mushaarkaada haddii uu ka badan yahay waa adiga haddii uu kii dhahayna waa adiga waxaan ku siin doonaa qaacidada qaacidada marka waxaa ku salayn kartaa $500 waxaa ku salayn kartaa $1,000 waxaa ku salayn kartaa $200 adigaa dabcan kale hagaajisan karaa laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago qaacidu qaacidada mar haddaa heshid in walba oo aad heli kartay bishii ayaad xisaabinaysaa waxaan u isticmaalaysaa sida aan kuu sheego marka ugu hore intaad qaacidada gudagelin waxaa lagaa rabaa inaad arrintaas samayso arrintaas maxay tahay waxaa lagaa rabaa track your income waa inaad marka hore aad soo cadaysid maxaa kusoo gala haddii aad tahay qof muruqmaal ah maalinta meeqa kusoo gasha dabcan maalinta meeqa kusoo gasha marka lagu yiraahdo waxaa laga yaabaa maanta inaad shaqaysid $5 maalin waxaa laga yaabaa inaad shaqaysid $10 maalin waxaa laga yaabaa inaad $15 shaqaysid marka waxaan sameynaynaa average average aan qaadan karno maxay tahay haddii maalin aad 5 shaqaysay maalin aad 15 shaqaysay maalin aad 10 shaqaysay average aan qaadan karno waa $7 bar maalin waxaa kusoo galo $7 bar marka $7 bar ayaan xisaabinaynaa waxaan ku dhafanaynaa 3 maalmood waxay noqonaysaa $225 bishii waxaa kusoo galo $225 maalin waxaa kusoo galo $5 maalin waxaa kusoo galo $10 maalin 15 celcelis ahaan waxaan ka dhiganay $7 bar inaan qaadano $7 bar maadaama aan qaadano marka bisha haddii lagu dhafto waxay noqonaysaa $225 lambar laba waxaa sameynaysaa create budget waxaa sameynaysaa budget budget haddii aad maqashay dowladda soomaaliya ka fikirin yacni qof walba bini aadan wuxuu leeyahay budget marka adiga waxaa samaysanaysaa budgetkaada budgetkaada waxaa waaye marka waxaa samaysanaysaa lacagaha kaa baxo oo expensiyada oo dhan aad bixisid expensiyadaas marka waxay isugu jiraan baahiyahaada asaasiga ah tusaale oo kale waxaa xisaabinaysaa lacagta kiriyada aad ku bixisid lacagta cuntada ku bixisid lacagta gaadiidka aad ku bixisid lacagta caafimaadka aad ku bixisid
lacagta wax barashada aad ku bixisid lacagta wax walba aad ku bixisaa xisaabineysa marka hore waxa xisaabineysa lacagta ku soo gasho iyo meelahay ka soo gasho kadib waxa xisaabineysa lacagaha ka baxo ma fahantay marka inta xisaabisid aad taqaan lacagta ku soo gasho iyo lacagta ay ka baxdo ayaa waxa sameysaneysa waxa dejisaneysa set financial goals waxa dejisaneysa ahdaaf dhaqaalahaada aad ku maareyn kartid hadii aad maaratay guri kira aad degantoo kale waxa ka fikireysa sida aad guri u sameysan lahayd oo aad kirada uga maarmi lahayd haddii tusaale oo kale guriga ehelkaaga ama qaraabada aad degantoo kale waxaa isku day ama ka fikiraysaa sida aad u degi lahayd guri adiga cagaar u leedahay oo adiga aaminsatay sidoo kale waxaa sameynaysaa waxyaabaha emergency-ga kale waxyaabaha emergency-ga maxaa ka mid ah qaaraana imaan karo kale qaraabadaada iyo ciddaada oo kale qaaraanay ka rartaa waxaa laga yaabaa in adiga maaragtay waxyaabaha emergency ay kugu yimaadeen ma fahantay marka waxaasoo dhan waa inaad ka fikirtid haddii adiga aad waxyaaba deynsatay oo iska yararinay sidoo kale waa inaad leedahay manager debt yacni deyntaada waa inaad maamushid inkasta oo sharciga aniga aan ku tusi doono maanta ama qaacidada ay tahay zero debt oo aan wax deyn u baahan doonin insha allah haduu ilaahay yiraahdo marka waxaa laga rabaa sidoo kale inaad mid ugu muhiimsan aan ka fikirtid maanta xoogaa leedahay waa caafimaad qabtaa laakiin muddo kadib saam ahaan doontaa maya wax walbaa dhici karo shilaa geli kartaa dhibaataa ku qabsan kartaa marka waa inaad mustaqbalkaada lacag u dhigatid oo aad mar walba mustaqbalkaada ka fikirtid sidoo kale waa inaad ka fikirtid marka aad daqooyadoo kale oo aad da noqotid oo kale lacagta retirementiga annaga maadaama soomaali ana inta badan ilmaheenaan xanaaneeyo oo retirement budget ma sameyna laakiin waa muhiim in marka aad daqooyadoo kale maadaama aada shaqo aadi karin aad heshid ama aad ka fikirtid lacagna dhigatid dhammaan marka qodobadaa marka laysku daro waxaan rabaa qaacidada inaan itusiyo taabsii kugu tusiyo waxaana dhan waa kasoo gudub qaacidada ugelaynaa qaacidada laga rabo marka inaad samayso waxa waaye sida shaashada kaaga muuqataba basic life-kaada lacagta kusoo gasho mushaarkaada tusaale oo kale dowladda soomaaliya shaqaalaha dowladda u shaqeeyo kuwa jaamacadda shahaadada haysto waxay qaataan $700 kuwa maamulayaasha iyo madaxda aan way ka badan yihiin kuwa maaragtay shaqaalaha caadiga oo secondariga haysto shahaadada dugsiga sare haystana $400 wax la jira meelahaas waaye kuwa caadiga ah oo shaqaalaha hoose $200 ilaa $300 waaye marka waxaan qaadanaynaa average-ka ah maaragtay $700 inaad bisha qaadatid yacni dadka yurub joogo kale lacag ka badanaa soo gasho dadka soomaali joogo qaarkood lacagtaasa soo gasho qaarkood lacag ka badanaa soo gasho dadka shirkadaha waaweyn u shaqeeyo kale marka waxaan rabnaa inaan qaacidada ku siiyo qaacidada marka lacagta kusoo geleyso adigaa isyaqaana moogtaha marka qalbigaada ku qabsa lacagta kusoo gasho qaacidada raac okay bilmitel oo kale kaba soo qabo $700 bish kusoo gasho $700 bish kusoo gasho ama $300 bish kusoo gasho adiga yacni adaa yaqaan whatever boqolkiiba lixdan lacagtaas ka mid a waxaa u isticmaalaysaa basic life basic life maxaa loola jeedaa waa cuntadaadii waa kiradaadii waa bilkaadii waa everything haddii aad keligaa tahay iyo haddii aad caruur iyo xas leedahay waa in lacagta basic life-kaada loogu talagalay ay noqotaa boqolkiiba lixdan dadka qaarkood waxay dhahaan $50 qaarkood waxay dhahaan $50 marka hadda aniga waa ku naxariistaba waa meesha ugu badan oo qof bini aadana lacagta uu shaqeeyo bishii uu isticmaali karo yacni $50 waaye marka ka badan ha isticmaalin please marka haddii guri kiri qaali aad degantoo kale qasab maaha inaad degtid guri tabarta aad ah deg $700 qaataa ama mushaar intaas lagaa qaataa almost $300 guri ku dega macquul maaha waa inaa $420 budgetkaada aad ka dhigatid basic life-ka okay marka basic life-kaada oo kale haddii $60 la dhaho lacagtii $700 waxaa ku talagelaysaa inaad bisha qaadatid $420 marka $420 haddii aad qaadatid oo cunto lagaa rabo oo kire lagaa rabo oo koronto lagaa rabo oo internet lagaa rabo oo everything lagaa rabo oo biyihii iyo wax walbo iyo maaragtay waxaasoo dhan lagaa rabo iyo cuntadii iyo biilkii iyo kiradii laysku dardaro waa inay $420 noqotaa marka sidee $420 isugu filnaysiin kartaa yacni hadda kaba soo qabo meelaha qaarkood waxay dhahaan 50% isticmaalaysaa 50% haddii aan ku dhaho $400 way ka yaraanaysaa lacagta marka meesha ugu badan aan geyn kar waa $420 waxaa kuusoo harta marka 40% $400 la rabaa marka inaad sii kala qeybisid $400 waxaa ugu talagelaysaa wax loo yaqaano 15% ka mid a emergency fund yacni wax walbaa kugu dhici karo xanuuna imaan karo maaragtay caafimaad degdega loo baahan karaa dadka qaarkooda waxay ka dhigaan emergency fundka 10% dadka qaarkoodna waxay ka dhigaan 15% marka ana mar walba waxaan kugu naxariistay 15% because waxaas leeyahay maadaama soomaaliya basic life-keeda $420 ay yaraan karto $100 waa ku kabaysaa waxaa marka 15% lacagta ugu talagelaysaa safe for future yacni waa 15% waa keedsanaysaa ma fahantay ama idikhaar afcari wax lagu yihaahdo waa keedsanaysaa ma fahantay 15% keedsashadaas waxaa loola jeedaa 15% waxay noqonaya $70 haddii bisha $700 ay kusoo gasho 15% waa $70 marka $70 ayaa keedsanaysaa waxay weydiin kartaa marka maadaama cashiro badan hore idinkula soo wadaaga ah idin dhahay lacag kaasha weliga ha kaydinin aan ku dhahay kaydiskan ulama jeeday lacagtii oo caddaan inaa meel dhigatid waxaa laga wadaa muhiimadda waxa waaye lacagta hadda $70 bishaa meel dhigatay
بيش كلام تدعتنا عليه تو ميقو بقول أفرتن دولار لاب الكلام اللي قلت العتي ميقو نقطة لاب بقول زيزن دولار لح بلاب الكلام كله العتي كيرسيد والعكس يكون نقطة شن بقول دولار كله أو حاسم السنة سواح له يقان إنفستمنت أديك يشان ويلو كله صاحبتي هنا وحاسم السنة سين متبجعج سوقدين سين أما جاري يرو معرفة دوية أما ركابة سوقدين سين أوير كده إنه حكوش الكوبي سين جارجاس جارجي نقف له ديبا بيش ما بلعوا كسرطورة بيش العو جارج سوحرنا لعكت مك آك هيدا سي أو أسف جريسي محكول لشيء إن بل بلع جارك على صدى عدو تين وسيس سيف جريسي نسعد الشغلة سيد جوتيد تحسن وكوك سيف جريسي مثلا مركو حلا جرب لعكتة ما دام الصومالي هذا لعكتة دي أتى إنفستمنت جلي مركي بلعك بدنا إنفستمنت جلي سنة هين وأنا لعكتي سيف جريسيد ويلي أنا لعكة شمال هذا جن أنا هاد سؤالك على العيا عن سيف جريو هدي حقا كيس نقدان أو إيجاران كون دولار لابد كون إيجاران وحنس ما يا وحلو يقانو إن كريبتو كارنسي قشدو كريبتو كارنسي أنا جا فايبريتي جا كريبتو كارنسي جا مركب قابل ومال قشرة جرو هدي أذن أقولين وحجر تكورسين أم بحيو سدح كورسو لوجو تلا جلدت كلا عقته هسه أو تاجر كا كورسو لوجو تلا جلدت كلا دحات كا إي كورسو لوجو تلا جلدت لان يردا أو ما عرطير كا أو سجالة تندر لجدو منه وبغل منه الله بغل دولار مركب كورسين كاسو كره مركب كريبتو كارنسي أنا جا أدو ساجر سنة وأدو قشرة عقته إذا أقولنا وريسك بينت كريبتو كارنسي دقدقة كتاجر كرتها دقدقة أنا قصار كرتها وما فلت على وحلو يا غانا مركب وحي أبا أنت برشو هدي أكو دق دق تيد وأنت أكون فرت العقل شو بتيك أجو بتنا وهذه نصيبك هذا ما له ديرة سحب النهاية وأنا سرقني وحوق قشت العقل دولار سديد إلا تون دولار كانوا العقل تيسي محل عي كريبت دي وقالي هو قشت العقل سو مالذين والله يا بنا مركب كريبت ترين النقطة ولا هذا الهاي غالي النقطة أي جذنا يعني مركب هذا رخيص ته لوك جوك ترى ما جذنا يعني مركب تحسن شركة كلا وهذا مقل كرنا ما عنك لأن الفيديو إنك قصة نيوة لكن هذا ما أوصل لبنا موضوع هنا وحلا جرى مركز سيف وفيجا وأنا لعك أوكي ستيد مستقبل كهذا لعك تمركز كيس تكدي بنا وأنا بلان أسمي ست بلان كسيد الله سمايا إنفستمنت بلان سيد الله سمايا وشركة كولدير لعكتي مع استعمال لي بقول كي بشان يتمن وحاول استعمال فور إمرجنس بقول كي ومعرفتي 10% وحاول استعمال لي فور سيفين وحنوصل على تمركز سدح قاندو كله قاندو كلو وح وتلاقي لي بيرسونال ديفلوبمنت بني آدم أتاي واجي بري بدأك وكرديسو هدي إيه سن عقلك على مسكح على هذا كردين وهذا كبعينين ولا قاعد تجد هنا ما أنت وحبر تسيده لغة شقية ما عرفت هي تفيدو اللي تنا كله أما وحبر تي لغة إنجليش كله وحماد ده إنه نينكو هلا عايشان لغات هدينا إنجليزي بس تقنا سوق ولا قال بحر هدا دونكو حاجة الوحيدة هذا artificial intelligence وشقين بدنا سوق كسرة مركب حلقة ربع هنا وقاعد هنا personal development اللي اسمه مهم واحد مركب بيش وحاجة تلاقي لي ساعة بقول كي بشن وحاجة تلاقي لي ساعة personal development marka waxa noqon ay soo dhanishan dollar kursooyin aan qaadanay waxba baranay horumar sameeyay sidoo kale boqolkiiba shan waxa loogu talagalay for personal use bini aadana tahay baahi aasaasi ah leedahay shopping kaada personal ka kale waxyaabahaada ee banaanka cafe ku saabto kale asxaabtaada la balantay banaanka aad shaaha cabto kale waxa saas aga bixinaysa ma fahanta taxi ga yaani waxyaabaha yar ka oo basic ah saga bixinay ma fahanta personal use waa sadon tu isticmaal sidoo kale boqolkiiba shan waxa isticmaalaysa waxa loo yaqaan for charity صدق أهان ما دام تضرب بقول الدور عن قالتي بقول كي بشن وحين أقول نصدق نشان دولار صدق نشان دولار قف أدرس تين أما قرابة تين وضن يرعه ولي بقرابة إن قف كتينا في عن ولي بقرابة أدرس إن كل سيتع في عن خص دقيسة أو أطول العكس واحد بدن أيرون دك هاد دفاعي صدق راس بقول كي بشن وفجارتي بقول كي بشن وفو بيرسونال يوس بقول كي بشن و بيرسونال فور بيرسونال ديفلوبمنت أوكي شن تاس غارضات وعار غارض كوان وبيزيك لايف كهدي وسيكست بيرسنت وكون حريستي بقولك كنت شن عندك غارض كفريسيان هدي أرى تد إن الله شهاد إثبته شو غلبان عنكوش يا جماعة تبغين قلي سدح شيء وكره سنة هبلو العق ديمي وكره سنة مشارق أقل الوجه يكلل وكره سنة وكره سنة سا إن ولو الواحد العقل رأيك وغبط هدي سدح لنا غضب رعيد مرك أديجي واقف كدغن قلي أنا وكوش يا وكليه وأنا وحى أنا عنكوك سبضي تبغين يكون دور أوري مرك هدي أرى تد إن بقولك كون دور يملين كهشت لعقتان وإنا سيدا أمة مشت مد قدام بيسعرب إنا إدين شاقوا حواي دردارن وليقى حل شاقة كوكوا بنانين يعني قفك بنانك حل شاقة ولا قابرن كرا شاقة دي وإستهي كرتا يعني قفك عافية عنا اللي هيلي كرا شاقة دان قفنك ومن قارن تكرين وليقى إنا كشاقين نيسي تان أقومي مسنا كوكولا طالنا وحيتها وليقى حل شاقة كشاقين تسالو كلا هذا أنيقى وعا حاسوستا لبضو كون إيو اللبي طبانكي شاقة قابناي شاقة داس أقابناي مانكا قرقيقى تهابينكي أونلينكا أيان كشاقين جدا بلوغ عليها waxa ka shaqeyn jiray ugu yaraan lacagta mushaarka la isiiyo lacag ka badan waxa ka shaqeyn jiray blogeyga waxa laga rabaa marub inaan ka fikirtid lacagta aad ka qaadato mushaarka caadiga ama yaani primary source wax loo yaqaan ama isha kuwada lacag ka soo gasho kaliya ku tirsanaan isku day inaad meelo kale lacag ka gasho salaaw kale mushaarkaad wax ka keedso
ganacsi maalgashi gal farmashiil lacag ku darso carwo lacag ku darso crypto currency lacag ku darso meelo kala duwan lacag gasho markaas yani shan sano kadib you will be rich insha Allah ee mar walba ilaahay tala saaro hadii ilaahay maarta tala saarto xubin ku hagaagayaan saaxiibyal maanta wada sheekaysiga intaan ku soo gabagabeynayaa gabagabadi waxaan rabaa inaan xusuusiyo mar dhaw waxaan u dabaal degaynaa hadii ilaahay raado yani inaan gaarno konton kun subscribers youtube ka almost facebook waxaan gaarnay maahano 200,000 waa maasantii saaxiibyal sidoo kale social media kale ma isticmaalaan laakiin youtube ka waxaan gaarnay 200,000 subscribers markaa waxaan bixinaynaa hadiyad markaa hadii muuqaalkan like asartid oo maaratay qaybta community ugu soo qortid hambalyo content key kale ama 50k hambalyo dabcan lacag ayaan bixin doonaa cash oo awal marin ah oo maaratay maadcelin oo idinku dabaal degayno marka saaxiibyal ka soo qayb gala sidoo kale muuqaalkan share garay ilaa inta qof aan la sii wadaag kartid la sii wadaag sidoo kalena gambalalka ku furnaado si hadiyadaas hadii aad ku guuleysid aad goorreysid aad u maasin saaxiibyalna marka kulmayno walaalkay aan shukuro idin leh assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.